دولد هو سكاهان وانو ماركتي فرحد يوناقنا انو قوب شوقوها ند هلك لقد سيوه فرحد انس شد بوشدة رنتينا شوكتين تدنبا يمام الكيدة يعني ماشان يهاتو وحلو تلقى لي سيق روح بدناتو أو حين غضنا تشغل دورة دراسة وانا إن شاء الله تعالى حلك هيك وجودنا هنا مركن الجور يشينا سلو وها بون وها نكسن وماملو برحدا الناس الشدة يبصدو ويكوبن تاي لكن وحين غضنا دون تا تسالو نكسن سور قروح بدنا وحين كبر حين دون تا برحدا الناس الشدة يبصدو سلو كان دونان يجو انت كواوين يجو ملك لو مجالد كم يدك ويا له اي ان شاء الله تعالى سمين دونا لكن halkani waxay dheer qiimo gaar ah ku leedahay halka ay ku taalo madhafki qaranka oo halkana iyo de ganacsigi magaalada ama dhaqaali magaaladu halku yaalay ay ku taala marka waa meel mudnaanteeda runtii leh bilicna way soo kordhinaysa oo de bilicdi magaaladana way ka qayb qaadanaysa jidki wadnahana way ku taala marka saasi ahmiyad u leedahay waan uga mahadnaqayna mashruucu de aniga hortay u bilaabmay madaxtooyada soo waday in sha Allah markay dhameystirteen la wareegno ayaan anaguna ballan qaadinaa inaan halkan wax ceeb ka iman oo aan u maamulo sida si ugu wanaagsan nadaafadeeda quruxdeeda si wanaajinteeda mas'uuliyadda insha Allah ta'ala dawladda hoose ayaa qaadi doonta mashruuca khayr buu noogu bilaabmay khayrna way noogu dhamaan markay dadku yimaadaan inay beerta inay halkan ku nastaan waxay ku nasan doonaan meel wanaagsan oo nadiif ah oo laga shaqeeyay oo la joogtay shaqadeeda insha Allah oo shaqaale u gaar leh hadii Ilaahay raado marka agaasimay aad iyo aad baan arintaa markaan de mashruuc dhamaado ee gacanteeda ay u soo gasho waxaanu damaanad qaadinaa dawladda hoos ahaan inaan u maamulo sida ugu wanaagsan mudnaan gaarana aanu sino maadaama ay tahay halkii ugu horeysay ama public space-kii ugu horreeyay ee sidan qaabka qurux badan loo dhisay magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa waxaanu tusaale u yahay saanu u maamulo wax tusaale u noqonaysa kuwa kale imanayaan u dhisi doono saanu u maamuli doono marka dewa iskuulka koobaad wax ka baraneynay waxaanu u maamulaynaa si mas'uuliyad leh oo wanaagsan oo dhameystiran dadkayga reer Hargeysa insha Allah way kooban tahay laakiin waxay heli doonaan ugu yaraan meel markay halkan eeriyada yimaadaan meel qurux badan oo ay fadhiistaan oo ay shaydaanka iskaga naaraan oo kii buug maaragtay akhriyaya kii isku sawiraya maaragtay diyaaradan taariikhiga ah meel qurux badan oo magaalo walibana dawe leedahay meel sawirka loola soo doonto oo lagu yaqaano oo wax city image leedahay jiro oo inaga buuraha ka kamid ah diyaaradda ma kamid ah marka halkan ay ku taal baa keensanaysa marka ahmiyadda iyo qiimaha inay yeelato insha Allah marka mashruucan de ahmiyadiisa ay dawladdu siinaysa ku faraxsan tahay in la dhiso insha Allah taala markuu dhamaadana ay mas'uuliyadda maamulka iyo joogteynta ay ku qaadaysa insha Allah.